wasiirka wasaaradda cadaaladda ee garsoorka maamulka koonfur galbeed soomaaliya sheekh xasan lugboor iyo xubno ku tirsan wasaaraddiis iyo geeka booqasho ka saaday xabsiga dhexe magaalada baydhabo ayoo ka jiraan maxaabiis aadan tiro badan. wasiirka maybe uusu kormeer guud ku suubiyey qeybo shal duwan ee uu isku koobin iyo dhismo xabsiga isa soo kala garoonka banoonaga lugti oo ka dheelayaan maxaabiista ee xabsiga kiyaala ee kujeenadiisa maxaabiista ka jarta xabsiga iyo wasiirka ku waraysaday xaaladii oo caafimaad tan jiifsho isas oo kale tan raashinkii oo aamayaan taliyaaga ciidamada asluubta ee xabsiga baydhabo oo usu wasiirka booqashada ku weheliyaay yaan ku horeyn ku hadle booqashada wasiirka walibana usu ku codsaday wasiirka iyo madaxda sare ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya in ciidamada asluubta la ku caawi baahiyo usu sheegay in xilligan iyo dareemahayaan xabsiga dhaha baydhabaha ka dhawaaw ciidanka asluubtii maamulkii adkorka kukumaasi ha ka dhawaaw tirida guud maxabiista tan wargaada kiin ku qorumo ini banaanka iida adla ka sheega ma ah xaaladan iida boqolkii boqol iida aan faylana waa la koofilaayaa dee kolley geeg yya suubidii iida kiinka mahadnaga aan waayo maxabiistii maal iidinshe lan fiina wiita xukumo iyo lan booqashada kureed iyo wasiirka saxaafadda la hadlay maybanu usan muujiyay iniyo waajib ku saaran iyo ataa iniyo la dareeraan xaaladda maxaabiista ee iniyo daryeelaan maybanu usan muujiyay inii maxaabiista iyo ciidamada asluubta ee waardiyeeyow xabsiga usan inshaani afar neef oo eran ah oo usan ka talagalay iniyo ooga ka afursadaan. waa ko wasiirka wasaaradda cadaaladda ee garsoorka ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya sheekh xasan lugboor oo arrimo booqashada titis ku hadlaw wabacd taliyaha xabsiga dhexe magaalada madaxda baydhabo saraakiishiisii saraakiil ku-xigeenka dhammaan dableyda inta ka sugan xabsiga walisiinka salaamay salaanta islaanka bacd asalaam alxamdulilah ilaahay ina waafaja inta iska keenkeenu geeka miskasheen maydharaa ilaahay niya suurtageliya mahadle keliya geeka booqashada way haytayhiin maadaama maydharaa waqti hata ilaa saddex bilood afar bilood un hata ankoyn xabsiga ini waxyaabaha usu ka sugunyi qaabka usu inyaalo iyo maxabiista ka hiran tiradii ogaanu maadaama laka jaru bili barakaysanaytay maydharaa ilaahay kheershka ninka dhex buuyi geeka laka jaru ini mayla raay has booqanu ee wali jirin iyo wali caafimaad qabu maxabiista. sheekh xasan laboor wasiirka wasaaradda cadaaladda ee garsoorka ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya maybasas oo kale usu xusay iniyo qorsheeyahayaan dadaal walbaniyo ku jeysadi doonaan ini la cafi maxabiista dembiyada yaryar jeysadi ee ka jara xabsiyada magaalada baydhaba oo xabsigan ka jaru dad mashiidi ah dad al-shabaab ah dad mayla raay dembiyadii oo isku yayariin dad dembiyaaji oo iskuga weynyin bani aadamna hoba usu meelka kulumu nooc kasta in iska jaro karo isku kooyi karo dadkaasoo mayla raay ee xabsiga siday liin ka talagalay liinhaay wala fokaday liin lahayn wala la dili liin lahayn wala la gadaday liin lahayn wala dhuumaday liin lahayn tanyeeda ee way waaha eed iyoed wala inka kama hadnagaane dadaalka asluubta suubidi eeda aan kama hasanto waan may waaha waajibkiinu ilaahayna siinka abaal mariye dad badanoo dalka dhibka haya gacanka haytaan la bani aadan haayo dhibshay badanyi marka sidaas daraadee wali rajeynaya ini dadaalkiin dadaal kale ka dartaan unuuna siinka kor meero doono insha allah baahi ilaahiya bii koro laakiin unu markii unu geeka bani aadan aniin khaasatan dowladii koonfur galbeed ana walaagayba una awoodana aanu wal mahaqridaano insha allah wali rajeeyane dadka inta ka hirin oo in iska jaru mayla raayay dad oo dembiye u culus galay dalka dembiye ku galay iyo dad mayla raayay dembiye yayar hirin jaru wali iska dayaasay wasaaradda inii dadka dembiyaasho yayariin
وقت الأفضل كإن فصح لانول ميل راي لكوديو حبسك تاس وسارة الله عسى انجلاس عصيغا صون إلا هير مدهوين ويدد دوغنو إن شاء الله لانك دالك دنبكو غالي مثل شخص ميل راي قون دنبكو غالي تاس قونو أما دنبيدي ييرو ميل راي قوتان دالك لينكو غالي habsiga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyo xilligaanka Bakka Jare maxabiis fara badan oo la gashal eedayow iney dalka ku jeesadeen dambiyeyaal duwan oo aan iska jara dil dhac ee kufsi intaba Maxamed Noor Maxamed Cabdullaahi telefishanka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Baydhabo.